بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركل كل وناكسن كسر دواد برنامج كينا دكاد الغيبتن. وحي إنه كوي جد دونا ما إنه كجهد لدونا شركة الله شيء إنه شن يلا بعدين كا بيشن كدي عد دونا مجال ده بيد دبو حرونتا كملجار كا الدولة جبلات كا كونفور جلبت هالكاسي ولا قرشين أيه إنه كده عشر إسبهاي سبلاران لغو سماين دونا شركة سي بلاها قبسنا يا وحال لغو شيء إنه يكليهم باش الدير يسدوا كلا باش الدقل يمرفلة يجو سامي قيب سيا سوماليا قيب تكا لبدا سي بلاد ayaa la sheegay inay shir ku qaban qaabinayaan magaaladaasi Baydhabo si ay u sameeystaan isbahaysi xoog badan isla markaana ay wax badan uga bedelaan habka siyaasadeed ama habka saami qaybsiga siyaasadeed ee kuraasta Soomaaliya gaar ahaan saddexda kursi ee ugu sareysa dalka Soomaaliya waa gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha si wax badan ay uga bedelaan ayaa ay sheegeen inay kulankaasi u qabanayaan isbahaysina ay sameeyaan waxa soo gabagabeeyay meelo kamida baarlamaanka Soomaaliya ee 19aad doorashadii gaar ahaan galmudug iyo koonfur galbeed ayaa la sheegay in iyagu soo gabagabeeyeen ee baarlamaanka ee 19aad ama xildhibaanada golaha shacabka ay soo gabagabeeyeen inkastoo meelo kale ay harsan yihiin wali hadana waxa la rajaynayaa marka laga reebo arinta Jubaland oo iyadu si gaar ah gobolka Gedo ay xaaladu uga taagan tahay in meelaha kale ay durba soo gabagaboobaan ayaa la rajaynayaa hadaba si loola jaan qaado doorashada iyo isbahaysiina loo sameeyo ay sheegeen in kulankaasi loo qabanayo waxaynu eegi doonaa kulankan iyo ujeedadiisa rasmiga dadka qaar ayaa aaminsan in maxamed abdullahi farmaajo iyo rido badan ay ka soo xirmeen oo dhinacaasi u bayray isla markaana uu ku talinayo in shirkaasi la qabto si beesha iyadu labada beelood inta badan madaxweynaha ku hardanta waa beesha daaroodka iyo beesha kale hawiyaha ay markaasii beel kamid u hesho gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaankana hadda ka hor waxa qaadanaysay beesha ee raxweyn oo iyadu markaasii bay dhaba ka arimaysaa ama digil iyo marifle aan iraado marka soo sida ma way marka bal shirkan saameyn ma ku leeyahay maxamed abdullahi farmaajo yaa wada ujeedadiisa rasmiga ah maxay tahay arrimahaasi ayaynu dul istaagi doonaa saaxiibkay jaamac galad ayaa ila jooga taariikhdu waa 16ka bisha maarso sanada 2022 jaac soo dhow shirkan digil iyo marifle iyo dir ay isugu imanayaan horta xaqiiq kale deegan digil iyo marifle iyo dir bismillaahi raxmaani raxiim wa salaam iyo guudaan ummada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan meesha rabaan hadda gaane hadda way shirahayaan digil iyo marifle gartay meel aanay degan dir meel walba degan tahay meel aan iyo la yiraahdo dir haddii dad kale dhahan baa la hasuma oo ayo ma dir waa qamid kamida beelaha soomaaliyeed haay ugu balaaran soomaali marka laga hadlayo dir meel aanay deganayn ma jirto haay reerke soomaali la hadaad maqasho ma soomaali la hadaad maqasho waa dir haye soomaali garan koonfurna dirta koonfureed baa degan oo deged meel ka baxay oo qoys dir u garab deganayn ma jiro oo ka magaalo iska badaayay way kasoo gudub waxa muhiim ah inaan inay hebel iyo hebel la raano shirkan beelahan dir iyo digil iyo marifle ay isugu imanayaan ee Baydhabo 25ka bishan la sheegay inuu Baydhabo ka dhacayo maxaa xog laga hayaa horta shirkan waa xumad maaragtay xumada doorashada iyo qayb ka yahay oo hadda bilaabanaysa ololihii doorashada loolanka siyaasiga ah iyo damaaciga maaragtay de siyaasiyiinta ayunbaana waxyaalo fara badan ay ka dhashaan marka markii aad xagga intaad u orodo derbi madaxa ku soo dhufato xagga aad u orodo derbi aad madaxa ku soo dhufato aad xagga u orodo albaab kale soo xidmo waxa weeye marka dambe waad ismaqiiqaysaa moogta shirkan waa shir hadda sida aniga ii muuqata ismaqiiq siyaasadeed ah oo waxaan maaragtay yaa ismaqiiqay villa Soomaaliya yaa qorshahan waataa maxaa abdullahi farmaajo yaa filinkan soo abaabulay iyo fahad Soomaalidan garan shirkan marka waxaa loo qorshuhu uu yahay in lagu maaragtay lagu cayn wareejiyo qaabkii maaragtay beelaha Soomaalidu ay u wadaagi jireen saamiga waxa hadda beel u qoran ma jiro oo laga cayn wareejinayo mid kale loo cayn wareejinayo qof walba hankiisa wixii la bartay laakiin la cayn wareejinayo ayaa la doonayaa in xagga kale loo rogo si halka looga saaro culayska ugu badan ee villa Soomaaliya ay kala kulmayso mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed muhiimaddu marka waxay tahay shirkan in siyaasi uu damac galo
واحد يبقى كم تشرو إن وده كله اللي لما يقول كله دعوة يانا وواحد لو بهن يها ده وواحد سياسة ده أي سياسة ده تهاي لا يسقمنا ترى لا يسقمنا نحه أو لا يسمى سياسل دنا ده نيو اللي بنا قاب كوه الكل وكل هذه قارب ده كده يدل يومار تاعت ربعته أجره لكن واحد ماشى يلا وحوي هاي يعني سيدا وحلو وضو وحموه الجري دونان ده ما عملوا ماركتي هذا ماشى اللي لتجي بيلها تجي ما جع بيلها استعمالية من اللي تجي وحن كحمة فرت إن ما جع بيلات ماركتي ماشى اللي جيني واللي هو ما جع بحيو بيله بلا وحن بيل شغل كل هاي أفر سياسي أي وضعن بركة وحويا ما جع بيلها أنا والله كف صدي در يوم حنك إذا هذاي تدقلي يوم رفلا ماشى ريان إن سياسيين هادن له أم بايمان إيسا حوغا حلبانا دي لسوا دورتي باميش اللوغو خد بينا يا كوي باللوغو سوا دارينا يا مهمة دوا انتا يا سوا دارنا كوي محا حوغا أدو إلا بغول يو لباتان حلبان ميرها و لأميسي يعني دادكي لسوا ساريا قاركود ايكسو تشيدين سوماري لان كونفور قلبية دو دان اسكو جين أدو بغول يلاباتان حلبان باوحا هايستا ليلي نباد يو نرول سوانا قران هورتا بغول يلاباتان كاين لاريو محاكا والله مكاب تلاهي با مكاب الله با هنا فرماشة دوران إن بيشة دقيقة مرفرنا لوقا عيو إن أنا يشيل قف إس سوشا رحى أقدمي برنامج سوشا سوشا رحى إن أموسان أقدمي برنامج حق لك هنا يا تمشي دون كي ماني حدود دون ماشان قلادة فرماشة كي ماني إن حد عبد الشيء حدك بس شرح سعر النقود قدمي لكن ده مركب يحولون مقالنا يا دودو بوداقة ده وقبل حفرماتشو هدفيري مركب يحوي لها مستوى لكن قرشو سيدو إيه هاي ما يا أبو مركب قرشة اللي جايزو قرشة كلامه وارك بقى قرشة كلامه قرشة هكلا هيك هذي يجي إنه ما قرشة هذا رواينا نقوله يو قرشة هذا محوي هاي إن فيز إن لسيه أيه قرشة أيه قرشة هذا وحوي إنسى حدا حوي الله جسارو كو سحدا مدحوينه مدحوينه هي رئيس الوزراء لب كذي بقى بطيء لنا madaxweynaha qeylka kadeen waayeen ma aan walba qeylon bil ku taageen qola aan qeyliyeynin he oo maaratay subax walba duceysa oo abaal ku qabta yaala raba hadda ogow hadii ilaahay awoodaada ka qariyo waa goon geela somali dhareere waaweyn awood sa ilaahay ka qariyo ilmo yar baa hoggaamiyo somalka haye gudoomiyaha baarlamaanku waa awooda ugu sarreysa ee dalka madaxweynaha xilka ka qaadi kara ra'iisul wasaaraha xilka ka qaadi kara xukuumadda kala diri kara dawladda oo dhan saamaanta oo farag wareejin kara saacad walba intii madaxweynaha uu yeero baarlamaanka soo horfuliisiyay dhihi kara shalay tashirkaas qabad safarkii aad u baxday khiyaano qaran baaba ku hoos jirtay warqadihii safarkaaga iyo dhammaan xogta ku saabsan oo dhan hal keeno sida dalkan dawlad buu leeyahay moogta waana la kala madax bannaan yahay laakiin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne gudoomiye baarlamaan iyo gudoomiye aqal sare أن مدحوينه ليه هاي مدحوينه ليه هاي فما أشوف حور ربع وحو يسوي ليه هاي إنه كان صدق وأبى اللوجو هاي أصحان يا لفت الجرين يوم حور ربع رئينه النقد رئيس الوزراء قدمية برمان كان يبي وضع قدمية برمان كان يدري بلاها الله ولا بعلم دري بلا شرب وين تيجي قبتين بحيدة هذي حبرت تيجي بكت هاي ما حتى أنا لقمة سو شيء كرا إيه قصدي بران غن ها شرفت النادي على دامي بينهم هاي سمعنا كرام هاي مركب حويان واحد وسياسة هرتا ولا عيارة يا ماشة ديل بسعتها هاي نيل اللي قدومي دون ترى لقمة ورقبو هاي لكن وحن لا واحد شيء ملقي يا بعدين ودرس وسمعلوا درس يسمعكوا شركة نصاب حوي هاي اللي ممكن يكمل ما ولا جع قوري تنكره لكن ورب إننا هلكن وحن كشجني مدو دور بلاد كهر قرشها النوع أنا الدونيو وليبا إنه وحن شجني نم ربلدوينا بعيش حواد له كسو كذا إن بلا سومالي أي أوضته قدوميها برلمانك واي سومالي قرن كي حواد له الوقت لسونان واي مد دوجد با مو شو دي سي مد كلا يا هاد اللي يلهل الراديو كينا ده هدو سو أقران لها من ده أقران لها حويان دي باش يبقى كعضيبة أو دريفتايبة مركب مهمة دوحة أي تهاي
waxana inay siyaasad laba qodob waxana waa siyaasad wal isla gadiyaya wal isla rugaya hadii maanta maxay abdullahi farmaajo waa kaarki ugu dambeeyay uu isticmaalayo weeyaan in uu meesha keeno isbahaysi awood leh 120 kan xil dhibaan la soo dhaariyo 120 kan oo dhaarsan in maxaan ku ilaahday to li ilaahdo digil iyo marifle iyo diraw ku heshiiyey raisul wasaaraha xisbiga DDM noqdo xisbiga DDM ha li ilaahdo ku heshiiyey farmaajo uu ilaahdo anagu hadaan daaroodnahay banaankaas aan ka joognay maxaan ku ilaahday idinku ku heshiiyey soo aragan marka labadooda kuwi marka iyagu waxay soo ogolaadaan in qolana gudoomiyaha baarlamaanka qaadato aqalka sare qolana ay qaadato raisul wasaaraha iyo ku qanacsan hadii loo baahdo laba sanaba mid baa la qaadan oo laba sano hore raxan weyn idinku qaata laba sano dambana dir ha qaadato Soomaali fahmin waxa weyn marka meesha waxba la dajiyay kaarta la dajiyay waxba la jeexay si fiican baa loogu guulay waa loo riyaaqay waa loo sacbiyay bay dhabaal la aaday Soomaali garan inta qoladaas ay hawsha wadato qol kalena hawl bay wadataayo qorshahooda iyagana waa gaar waa maxay ku wasan yaa waa qoladan ay fashilinayaan qoladan ay fashilinayaan qoladan shiraysa marka aan soo noqdo qofkii ugu horeeyay laga maqlay waxa banaankeena wuxuu ahaa maxay Cabdixayir Maareey oo isagu maaragtay shirkaasi taageersanaa laakiin markii hore taageersanaa laakiin markii dambe wax ka dhacay oo yiri dad baa loogu adeegayaa gaar ah balka warrada hadda ma dad loogu ma adeegayo qof baa loogu adeegayaa haye farmaajo loogu adeegayaa farmaajo liba haway ciyaar ma beela dhanbu intu isku duuday yiri maxaan ku ilaahday to wax walba anay ugu shaqayn markaa lafta gareen mooyay u fulinayo kale iyo mahdi guuleed mahdi guuleed iyo lafta gareen mid walba inuu laba sano raisul wasaare noqdo labada sano ee kala ay kala bedeshaan labada xil wariyahdo maxaa weeye dir iyo digir iyo milif la saa ku heshiiyay qorshahaas la dhigay anaguna qorsho kale aan wadana dunida baarlamaanka baynaan qaadana idinkoo ayaa yaa anagu beesha daaro ay qorshahaas aad ugu wadataa anaguna qorshahaas aan wadana hay oo kaasa soo isagu ma dhihin maxaan ku ilaahday to hawiye aan siino kursiga maxaan ku dhahaa magaca laha maxaa gudoomiyaha baarlamaanka war hawiyaha inaga siinina inagu inagu fiican yahay baan leelayna hore ka qaadanno haddii ninkii awoodiisa ilaahay tuso awoodi oo dhan baa halkan ay ku aruursan tahay lama rabeen waxaas meesha ninkii fil Soomaali fariistay awooda leh maama fil Soomaali fil Hargeysa ka weyn fil Soomaali ma aran dayad ruuxaasi waxa uu ma jiree haddii sida xaalku yahay meesha sharci lama raaciyo isku taagsheejal raaciyo ma horta ma jiro wax la yiraahdo reer hebel ba kursigan leh reer hebel ba kursigan leh waa xaq bay u leedahay digil iyo marif leh digil iyo marif leh xaq bay u leeyihiin inay madaxweyne noqdaan inay madaxweyne noqdaan dirina xaq bay u leedahay inay madaxweyne noqoto daaroodna xaq bay u leeyahay weena xaq bay u leeyahay beesha shanaadna xaq bay u leedahay Soomaadan garan mar hadii ay tahay wax la wada markaa in labadan koox la wada laga saarmay haa mar hadii ay tahay wixii wax la wada leeyahay in qoladan ay labadan ku meereysato qoladan waa la yiraahdo reer hebel idinkana kana idin xidhan idinkana kana idin xidhan in la yiraahdo waa kharad saas daraadad baan waxaan leeyahay sanadkan waa sanadkii daaroodka ee gudoomiyaha baarlamaanka marba hadii qabiil ay ka fursan weyday madaxweynaha oo aan ka sheekeynayno yaa madaxweynaha cid rabta ha qaadato maxaan eega waa soo xukunay inagu filan feeri waan ka soo dhalagnay gudoomiyaha baarlamaanka reerkii kale ee xamar deganaa waa diideen kuwana qaadanaya waxaan tusaynaa dadka inuu kursi awood leeyahay muhiimadu intaas oo kursi weyn oo dee wax lagu xukumay uu yahay qorshahani markuu soo baxay reerkii kursigan maaragtay hadda aad u qudareynayay waxaa la yidhi baa la yidhi hadii gudoomiyaha ama madaxweynaha uu noqdo maaragtay meel kale anaga gudoomiyaha baarlamaanka nasa dowladda xagga dejin doontaan maya hadda farmaajo hadda anigu ilama ahaba hadduu bay dhaba yimaado inuu xamar ku noqonayo ilama aha waa aniga aragtida ay muuqata haye waka raggii la socday ka warran xali yari iyo finish iyo waa kala tagay waa kala guuray xali yari wuxuu xitaa in laga fakaraaba dambi aaba in maxay laga fakar kursiga baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka hawiya qaaha qaato in laga fakaraa xitaa dambi ayuu yiri wuxuu dambi yar shidahay ma hay
darbaaxa weyn ba hore ugu dhacday moogta farmaajo iyo qorqor yaa ku dhufteen wax ku dhuftey lama yaqaane intii baarlamaanka laga reebay tii baarlamaanka ha sawra xalay buu haday furka tuuray in laga fakaraaba dambiye buu in hawiye maxan ku ilaahday to leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka anoo la xalaynaa kursigaasi waa kursigi sharafta iyo karaamada ee xaggan u soo wareejiya ama garow waa la geeyay oo kasmaahay la geeyay waayo waa maasan tahay jaamacadda meel kale oo dambeyn shirkani sida loo qorsheeyay ma u dhici doonaa isla kulli in laga cagwareejiyana waa suuragal khalkhal baa galay horta durba khalkhal baa galay waa la isku dhexyaacay wax badan ba waxa horta eeg isbahaysigan waa isbahaysi khaldan weeyaan isbahaysi sax ah yaa samaysmi doona oo weliba taariikh leh oo maya oo kale oo dhinac kale ka imaanaya eeg waxaa hadda meesha kasoo baxay markii la yidhaahdo isbahaysigana la samaynaya markii la yidhaahdo waa RRA ama SDM iyo SNF iyo maxaan ku idhaahdaayto SNM SSNM SSNM yaa taqaanaa yaa waa jabhadihii ka jiray Soomaaliya qaybo ka mid ah ma SNM baad ujeeda SSNM ma Southern Somali National Movement SRA baa kuwaas maya SSN Cabdi Warsame Isaaq miyaa taqaan RRA baa maya Cabdi Warsame Isaaq miyaa taqaan shaati guud baan aqaan yaa shaati guud haddii isku meel kama hadlayno oo Cabdi Warsame Isaaq yaa SSNM lahaa dirta konfereed baa lagu jiray waagaas digir iyo mariflo horta inuu jiray baan u maleen SDN baa lagu jiray waa digir iyo mariflo ma jirin waxa jiray raxan weyn baa jirtay RRA waa raxan weyn resistance army weyn waa balay caydi la diraysay shaati gudud ha iyo SNF oo gada ahayd oo Cumar Haaji Masalle uu watay ha isna uu hoggaaminayay isbahaysigana markaa saa u samaysmo isbahaysi waxa samaysmaya kan dhali doona SBM SNA waa soo noqonaya soo hagaran SNA baa iyana soo noqonay marka ma hawiye daraadkii baa iyaguna ma waa isbahaysiyo weey kadibna marka SNA soo noqoto SSA baa haddana imaani ruuxaan astan kala garan mayna baa Allahuna xariis inkastoo uu Cali Mahdi iyo ay dhinteen daragii waa weynaa haddana isbahaysiyadii qaabkii bay u tageen waxaan leenahay marka baasha yaan meesha la gaarsiinin ninka maanta isbahaysigan sameeya markuu nin sameeyo kii kala samaysmi dhib ma jiro dhib badan ma jiro marka dhib badan ma jiro Cabdi Xasan Cawaale qeybdiidna waa joogaa istaa waa kale bilaabana la haa Cabdi qeybdiidna waa joogaa Axmed Cumar Jeesna isna waa joogaa waxaan ku idhaahdaayto waa wixii sidii bay noqonay halkiiba ku noqonay yaan marka dib loo celin baan leeyahay baasha oo yaan la fogeynine ayr sidi kale loo kala qaraaban karo ha loo kala qaraabto nin waliba marka intuu baasha fiiriyo qaabka ugu macquulsan ee aan dadkana lagu sii kala fogeyn karin waa xaqiiq weeye isbahaysi soo hadda meeshan ma aha soo laga yaabaa waxaan inuuna farmaajo shaqo ku lahayn Mahdi iyo Fadlan garan iyagu arrintan ay doonayaan ma fikiri karaanba aragtida maba keeni karaan ba lafta garan iyo dadkan kale ee sheegaysaba haday aragtida leeyihiin ba farmaajo heshiis lama noqdeen farmaajo nin fikiri kara agtiisa ma yimaado ama wax fahmi kara see ka tahay Sayid Maxaa Cabdi Xasan maxaa la dhihi jiray hebel waaxu joogay Soomaali Maqliisa waad maqashay Soomaa ma subax markuu soo tooso saddex subax markuu joogaba degmada ayaa kusoo kordhay uu dhihi jiray nin walba oo kusoo kordhay waa la soo sheegi jiray marka ninkii uu maaragtay ficil habdhaqankiisa waxa looga sheegay waa loo yeeri jiray haddii laga shakiyo oo uu maaragtay nin waxa xoogaa waxa noqonaya noqdo waaxu joogay baa la dhihi jiray farmaajo marka nin allaale iyo ninkii fahan iyo garasho leh u taga waa sayidkii oo kale oo waa xujoobahaya marka shuruudaha uu ka baxaya aad dad maasan tahay jaamac galad ayuu ahaa intaan kusoo gabagabeeyay qodobkan waa arki doonaa 25-ka bisha muddo kooban ayaa ka harsan haddii aan layna gaarsiiyana bal waa u joogi doonaa isbahaysigaasi iyo meesha uu sal dhigto waxaan ka cudu daaranaynaa inaannu maaragtay qabiilada magacyadooda in badan sheegsho reeraha magacyadooda ku baashaalay marka taasina duruuftan la gashay oo waxa meesha yaalla ayaa sidaasa bareed annagu aa u bareernay ma aha marka waa ka cudu daaranaynaa arrintaasna aad ba u maasantiin tan iyo kulan dambe nabadgelyo